kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka wararka maanta. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo shaacisay in shirkado shisheeye ay kalluumeysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya, xilli dhowaanahan ay soo badanyeen maraakiibta sharci darrada kaga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ahlusunna oo ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xilli fariisimaha ay sameysteen ciidanka dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan hoggaanka ahlusunna ciidankooda, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo saaray liiska musharaxiinta kaga harsaneyd aqalka sare, xilli dhowaan laga dalbaday madaxda maamul goboleedyada dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo cadaadis xoog la kala kulmayay xubnaha beesha caalamka kuna aadan soo gabagabaynta xiisada dagaal ee ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 19-ka bisha 10-aad sanadda 2020. Haddii ay taa markii kugu horreysa ood soo booqatay janaalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergareynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkado shisheeye ay kalluumeysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye iyo hay-ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku howlan kalluumeysi sharci darraa ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'antahay in ay la dagaalanto kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay shirkadahaasi sheegay ka wadaan biyaha Soomaaliya, isla markaana ay ku dadaali doonaan wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya sidii ay kaga hortagi lahayd. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray xeer ilaaliyaha in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu yahay mid musiibooyin waaweyn ku ah ummadda Soomaaliyeed kheyraadkeeda, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed ee u shaqo taga maalin walba badda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray xeer ilaaliyaha in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn ee kheyraadka dalka ka jira, isla markaana loo baahan yahay inay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed ee u shaqo taga xeebaha Soomaaliya maalin walba. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliyeed inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Waxaa jira in madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka ay heshiis la galeen shirkado shisheeye, kuwaas oo kalluumeysi sharci darraa ka sameeyay biyaha Soomaaliya. Heshiisyadaas ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya, laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa xilligan waxay wajahayaan cadaadis ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey kalluumeysiga sharci darrada ee laga wada biyaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xilligan ay leedahay dowlad, isla markaana caalamku aqoonsan yahay loogana dambeynayo wax walba oo dalkeenna ah. Kalluumeysiga sharci darrada ayaa Soomaaliya ka socotan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, taas oo markii horeta gacanta ku hayn jirtay, laakiin dowladdii ayaa markii ay meesha ka baxday waxaa aad u soo batay maraakiibta shisheeye ee sidii sharci darrada kaga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ciidamada Ahlusunna ayaa laga dareemayaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada hoggaanka Ahlusunna ayaa si aada dhaqdhaqaaqay waxay ka wadaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dhaqdhaqaaqaas uu yahay mid ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee sida aadka ugu soo dhawaaday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyada kala duwan ayaa lagu arkayaa wadooyinka degmada Gurceel iyo sidoo kaleeto meelaha kale ee ka baxsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana xilligan ay yihiin ciidamo si aada u qalabaysan una diyaarsan dagaal ay la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee xilligan duulaanka ku soo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. 2 toddobaad oo hoggaanka Ahlusunna ay gacanta ku hayaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa halkaas waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto xoogaga Ahlusunna. Xiisadda ugu badan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa wadada ka baxda degmada Gurceel isla markaana aada degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana xilligan dadka ku sugan degmadaas ay noo xaqiijiyeen iyo agagaarkeedaba in ciidamada Ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka ee ku sugnaa degmada Gurceel ee intooda badan xoogga saareen wadada Ballanballe ka timaada isla markaana soo gashay degmada Gurceel, waxaana xilligan ay sheegeen ciidamada ay yihiin kuwa isku muuqda isla markaana kuwa militariga Soomaaliya ee aad kaga soo dhawaadeen markii hore meeshii ay joogeen, halka xoogga Ahlusunna culeyska ugu badan ay saareen wadada ka timaada Ballanballe ee soo gashay Gurceel, maadaama ciidamada lagu arkayo gaadiidka dagaalku ay wataan kuwaas uu ku soo wajahan Gurceel.
ciidamada dowladda Soomaaliya lix jiho ayay kaga beegan yihiin degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedkooda ayaana waxa uu yahay in dagaal ay ku qabsadaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud maadaama 2 toddobaad ciidamada xoogga gaalisuna ay gacanta ugu jirto. Awoodda ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay midda ugu badan midda ay soo saareen degmada balanbala wadada ka timaada ee soo aada Gurceel, waana meesha kaliya ee xoogga gaalisuna ay ka cabsi qabaan in degmada Gurceel ay ka soo galaan ciidanka milatariga Soomaaliya iyo daraawiishta galmudug ee iskaashanaya. Dadkii ugu dambeeyay degmada Gurceel ku sugnaa kuwaas oo ahaa dad ilaala ka hayay goobahooda ganacsiga iyo guryihii ay eheladooda ka barakaceen ayaa la sheegay in degmada ay iskaga dhaqaaqeen. Sidoo kalena dadkii ganacsiga lahaa ayaa waxay bilaabeen inay rartaan hantidooda, kuwaas oo ka cabsanaya in rasaasta ay isku adeegsanayaan labada ciidan ay waxyeelo gaarsiiso hantidooda maadaama naftooda ay mar horeyta kala baxsadeen. Hoggaanka ugu sarreeyay galmudug iyo sidoo kaleeta kan ugu sarreeya Ahlusunna ayaa isku fahmi waayay wada hadallo dhowr jeer la damcan la isku keeno, waxaase dhowr jeer Ahlusunna ay ku celcelisay in aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gashay ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug, laakiin haddii lasoo weeraro degmada Gurceel ay noqon doonto meel ay iska caabin doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug ee weerarka ku soo qaaday. Xaaladda ka jirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana labada ciidan ee kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlusunna ay yihiin kuwa isku muuqda fariisimaha ay kala joogaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta ka arsaneed aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta 4 kursi ee ka dhiman aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada Jubbaland. Xubnaha uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe ayaa qaarkood waxay yihiin haween, waxaana magacdooda ay kala yihiin. Kursiga koowaad oo ay ku tartamayaan Leyla Nuux Maax iyo Xareeda Maxamed Sheikh. Kursiga labaad oo ay ku tartamayaan Ibraahim Owgaab Cismaan iyo Farxiya Macalin Cabdi. Kursiga saddexaad oo ay ku tartamayaan Maryam Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar. Kursiga afraad oo ay ku tartamayaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada 4 kursi ee ka dhiman maamulka Jubbaland, waxaana kaliya dhammaystirka doorashada aqalka sare kaliya ka dhimanaanayso 2 kursi ee ka imaanaya galmudug, waxayna noqonaysaa midda ugu dambeysa 2 kursi ee galmudug marka la qabanayo. Doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa dhowaanahan waxaa ka harsanaa ilaa iyo 6 kursi. 6 kursi ayaana 4 ka mid waxay taale deegaanada maamulka Jubbaland, halka 2 kalena ay ka harsaneed deegaanada maamulka galmudug. Xilligan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay aad ugu dadaalayaan in lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana la gudageli doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ah midda ugu muhiimsan isla markaana ruux walba xilligan uu eegayo sida ay noqonaysa iyo sida ay ku dhacayso doorashadaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka, baaqaas oo ku aadana in la qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maadaama doorashadaas ay dib u dhacday isla markaana waqtigii lagu ballamay ay ka dib dhacday. Ugu dambeyna, beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh waxay saaraysaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay cadaadis xoog la saarayaan madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor. Cadaadiskaas ayaana loogu gol leeyahay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, hogaamiyaha galmudug oo dhowaanahanba ku adkeysanayay in dagaal lagu dhameeyo xiisadda ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa xubnaha beesha caalamka waxay kaga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta in dagaal lagu wajaho degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey in uu dhammaystiro doorashada xildhibaanada aqalka sare isla markaana uu gudagalo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku matalaya ee ka dhacaysa deegaanadiisa. Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, hogaamiyaha galmudug, ayaa dhowaanahan waxa uu wajahayay xiisad culus oo u dhexeysa maamulkiisa iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna oo soo laba kacleeyay, waxaana hoggaanka Ahlusunna soo laba kacleyntooda mar kale ay keentay inay gacanta ku dhigaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taas oo ah mid ay maamulayaan in ka badan 2 toddobaad, waxaan 2 toddobaad ay tahay 2 toddobaad oo xaalad dagaal ay wajahaysa degmada Gurceel maadaama ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo la geeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud xilligaana ku sugan nawaaxiga degmada, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay halkaas ka qarxaan oo u dhexeeya labada dhinac. Ahlusunna dhankeeda waxay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka baxdo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isla markaana ciidankeeda ay diyaar u yihiin inay gacanta ku sii hayaan. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhowr goor u hadlay waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn dagaal uu gala, laakiin haddii lasoo weeraro ciidamadooda iska caabin doonaan kuwa weerarka soo qaaday ee dowladda iyo galmudug. Xaaladda ka jirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxay u muuqataa mid kale oo dhibaato hor leh ka dhalin karta deegaanada maamulka galmudug, waxaana xilligan hakad ku jirta doorashadii Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor uu qaban lahaa ee ku aadan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya
inkastoo gurceel ay tahay magaalo aanan lagu qabanayn doorashada, sidaas oo ay tahayna saameyn ayay ku yeelanaysaa dagaalaha day ka dhacaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug oo ah meesha kuwaad ee lagu qabanayo doorashada. Beesha caalamka xilligan waxay ku dadaalayaan sidii ay u dhammayn lahaayeen xiisadda ka dhexaloosan galmudug iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna, waxaana ay wadaan qorshayaal kala duwan oo lagu baajinayo in uu dhiig ku daato.